kulanti aboona wanaagsan akhyaartay qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhawaada warbixinadeena idinka iyo warbaahinta wargeyska City aan ku bilaabay sida maanta wararka nagu soo gaarayaan galbeedka gobolka City waxa maleeshiyaadka iyo ciidamada canfarta ay saaka soo weereen bulsho xoolo dhaqata oo ku sugnaa aagga Dunyar gaar ahaan IDD kuwaasi oo la joogay xoolo waxaana shacabkaasi xoolo dhaqatadu ay dadaal xoogan u galeen sidii xoolihii ay dhaceen ciidamadaasi iyo jabada canfartu looga soo ridi lahaa isla markaasina waxay sheegayaan wararku in halkaasi ciidamadaasi soo duulay la gaarsiiyay khasaare kala duwan wixii warar ka soo kordhana kala soco warbaahinta wargeyska City iyadoo goboleedka gobolka City iyo guud ahaan gobolkaba hadda la galay xaalad jiilaal oo abaar ah ayaa waxaa degmada Afdam ee gobolka City gaaray wasiir ku xigeenka xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka iyo xubno kale waxayna kulan la qaateen maamulka degmadaasi Afdam isla markaasina waxay ka dhageystay warbixinta guud ee degmadaasi iyo sida xaaladdu ay tahay xafiiska ayaa wada qorshe ugu kuurgalayo xaaladda guud ee degmooyinka gobolka City gaar ahaan galbeedka gobolka City isla markaasina lagu gaarsiinayo taageero maadaama ay ka jirto xaalad bilow oo jilaal ah oo adag isla markaasina waxaa halkaasi mas-uuliyiintu ay ka qayb galeen raashin qaybin loo sameeyay bulsho barakaca oo ku sugan qabalahaasi baabaca ee degmadaasi Afdam oo ka mid ah bulshadii barakacyaasha galbeedka gobolka City gaar ahaan Garba Ciise waxaana halkaasi raashinada noocyadiisa kala duwan lagu qaybiyay 400 oo qoys oo ka mid ah barakacyaasha taasoo ka mid ah ka jawaabista tabashooyinkii kala duwanaa ay dhawaan soo dhigayeen shacabkaasi barakacyaasha ka yimid galbeedka gobolka City waxaa socda shaqada dayactirka jidka Biki ilaa iyo Mulli wajiga koobaad oo carro dhigis ah isla markaasina waxaa xigi doona oo la xaaray degmada Biki ilaa degmada Afdam oo dhererkeedu dhan yahay 32 km jidkan oo faa'iido sare u leh bulshada isku socodka isla markaasina dhibaatooyin fara badan ay ku qabeen isku socodka gawaaridu ayaa waxaa jidkan dayactirkiisa uu dhererkiisu dhan yahay 64 km waxaana ay bulshada aaggaasi ku nool ka muujin jireen dhibaatooyin dhanka isku socodka gaar ahaan xilli roobaadka magaalada Diridhaba ayaa lagu qabtay madal wada xaajooda oo laga hadlayay adkeynta nabadgelyada iyo amniga dabada tareenka cusub ee Ito Jabuuti Railway madashan wada xaajoodku ay soo diyaarisay shirkadda Ito Jabuuti Railway ayaa lagu qabtay magaalada Diridhabe waxaana madashaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Alla Muusime mas-uuliyiinta shirkadda ee Ito Jabuuti Railway laamaha kala duwan ee baawadaagta ee ka socda deegaanka Soomaalida ee Oromada ismaamulka Diridhabe maamulka gobolka City maamulada degmooyinka gobolka culimaadiinka waxgaradka ka socda deegaanka uu dhexmaro qadkan dhabada tareenka iyadoo madashaasina si qoto dheer looga gurfiyey qodobo dhowr oo ay ka mid ahayeen adkeynta nabadgelyada ee kaabayaasha tareenka iyo sidii looga hortagi lahaa waxyeelaynta tareenka iyo khadka uu maro iyadoo laga warqabo in tareenkuna bilihii lasoo dhaafay uu geystay khasaaro kala duwan oo naf iyo maalba laba isla markaasina xilliyada qaarkood ay isku dhacaan gawaarida ka gudbaysa iyo sidoo kale xool huba kulankan ayaa intii uu socday waxaa la isla qaatay saacado isla markaasina waxaa la isla meel dhigay in si wada jira looga wada shaqeeyo adkeynta amniga kaabayaasha tareenka iyo maadaama tareenku kaalin fiican ka qaadanayo isku socodka labada dal iyo sidoo kale nolosha dhaqaale ee Itoobiya Israa'iil ayaa waxa ay wadaa wada hadal cusub oo ay la bilaabi doonto Hamas waxaa la maqlayaa in Israa'iil ay wada hadal cusub ka bilaabayso Qatar si ay u sii adkayso dagaalyahanada ay haysato Hamas sarkaal sare oo ka socda Israa'iil ayaa sheegaya inuu la kulmay ra'iisul wasaaraha Qatar bin Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Tani oo ka wada hadlayna arrintaasi dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wareysi warbaahinta dalkiisa siiyay ku sheegay inay wadaan inay ka guuleystaan dagaalka Qasa isla markaasina ay soo furtaan dagaalyaaninta ama dadka laga qafaashay balse arrintaasi ayaa ilaa hadda waxba ay ka qaban waayeen kuna guuldareysteen waxayna si khalada ay u dileen sida laga warqabo
dadkii la haystayaasha iyadoo sidoo kale warbixinta lagu xusay in dadka degan qasow ka badan 2 milyan ilaa 3 milyan ay barakiciyeen guryahooda ay dhibaato u geysteen isla markaasina halkaas ay ka jirto xaalad bilaabantinimo dagaalka inta uu socdo ayaa waxa lagu soo waramay inay ku dhinteen dad ka badan 20 kun oo qof waxba aan galabsan ay ku naf waayeen isla markaasina ay shacabka amniga ciidamada Israa'iil ay beegsanayaan shacabka raidka gudana khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan ku soo afmeereyna warbixinteenii caawa intan warkan war lamida ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaana Allah.